بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان عن سلام يا معلمين تا سوماليات اكو مشغول سن ابابين تا يوحبارد اوبادك سوماليات دالك الضافيه سيد على دي سكر الدون دمان تود وحان ليه هنباليو مالين تا معلمك سوماليات مالين وين ودمان تين هدان هاي معلمين تا نوضا فرح قليني سوواية meel kasto ay joogan iyo mustawa kasto ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad dadkana waxay wanaaga ku keenan hadba sida loo diyaariyo marka macallinku muhiimada koowaad ayuu dalkan ka yahay marka ay noqoto barbaarinta iyo dhisidda qudrada bini'aadamka ama waxa afka qalaad uu yiraahdo human capital Soomaaliyana aad iyo aad ayay baahi badan ugu qabtaa human capital. Human capital kana inuu qofku uu yaqaano mathematics iyo physics iyo biology bas ma ah. Human capital ku waa qofka sida maskaxdiisa ay u shape gareysan tahay, sida uu u fikirayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ka dhowrsanayo, waxa uu raadinayo waa akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, suluuggiisa. qofka waay waxa oo macnaha badan sameynayo ma aha skills ka ma aha laakiin qofka shakhsiyadiisa iyo sida uu u fikirayo taasina waxay ku timaadaa waxbarashada barbaarinta ubadka la soo barbaariyo inta ay yaryihiin macallinkuna waa qofka mas-uuliyaddaas qaaday waay marka waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan hambalyo shaqadaada haysaan shaqo aad iyo aad sharaf u leh qiime leh waaye xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo hadii la rabo macallinka laga bilaaba macallinka la macno tiraa macallinka la qiimo tiraa macallinka la waxay ummadaas waa dumaysaa waxaan u malaynayaa inaan waayo aragnimo badan u leenahay xilliyadii lasoo dhaafay taariikhdii macallimiinteena iyo bahda waxbarashaduba inaan muhiimad gaara la sii jirin dowladdu aanay sii jirin dowladdu markay muhiimadda sii weydana shacabka ku daysada oo sii waayo maanta wadadaas inaan kasoo noqonaan rabnaa qofka soomaaliga ee shaqo soomaaliyeed hay ugu macnaha badan macallinka waa askariga iyo macallinka waa dadka ugu macnaha badan soomaaliya ee maanta soomaaliya shaqo u hayo midna qodax maanta soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda soomaaliya siday u ekaanaysay dadka soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa oo hagaajiya macallinka sidaas daraaddeed ayaa muhiimadaheeda koowaad iyo ugu horeeyo ee muhiimadda leh hortabinta leh ayaa dowladda maxuu ahaa maanta jirta ay ku dartay maxuu ahaa ajandaheeda waa sababta keentay in la yiraahdo dalka teermkan inta ay dowladdan ay joogto in 10,000 macallin la howlgeliyo 10,000 macallin weli waa nagu yartaa aad iyo aad ayay noogu yartaa laakiin waa bilow fiican waa bilow fiican public schoolska ama tacliinta publica ah waxaan soo bilownay waqti hore muhiimadda ay leedahay ayaan fahmaynay aan garanaynay waa soo furnay dibaan u bilownay muddo koobanay ahayday iyo in koobanaa lagu bilaabay maanta dow soomaalida horumaa waana ka xoog badan tahay waana ka muhiimadsan tahay dhaqaaladu haba yaraaday sidii horena way ka dhaqaalo badan tahay sababtaasaan u dooranay in aan keeno 10,000 macallin oo 6,000 macallin oo kamid a already ay shaqo gashay oo iskuulaadkii publica ay tageen waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guud ahaan bahda waxbarashada gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee saartay muhiimadda maanta wiil soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya ama gabar soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya labadoodaba oo aanan bisha aakhirkeeda aanan tuushin laga rabin waxaa jaamacad aadaya wiil soomaaliyeed iyo gabar soomaaliyeed oo aan laga rabin semesterka aakhirkiisa aan tuushin laga rabin waa howl bilow ah weli waa nagu yartahay jaamacaddeennu ma qaado dhallinyarada soomaaliyeed ee jaamacadaha rabto dhan iskuulladeennu ma qaadaan dhallinyarada soomaaliyeed ee da-da iskuulka gaartay laakiin waxaan sidoo kale si lamid a aan hambalyeynayaa ayagana waxbarashada gaarka ah oo iyada lafsadeeda shaqo weyn aad u weyn qabatay dad badanna soo saartay intii ay maqneeda waxbarashada guud ee publica ahna booska buuxiya ayagana sidooda waa hambalyeynayaa nidaamka wasaaradda ay waddo oo in la qaabeeyo waxbarashada oo dhan hadday public tahay hadday private tahay inay dhinac ka raacaanaan rabnaa
وحان ربنا عدوك الصوماليات معلنك وحبرشادة معنا تري ولي ميلاها واتاقية واقعيلينية بنتي يبروباقاندة دي لغو معنا تري معلنك الصوماليات وحبرشادة الصوماليات أيو ولي ميلاها لتاقية تعلينت الصومالية واستاكت وإلى سعونيسا مهمة دي تهي مهمة دي أهان دون تهدي عليرا معلنك رمالين ونصوص عطة إلهي إذن كيس لو أبال قدو وحا أمودية معلنك ما أنت ما هستو وحالاقي أبا معلنك صومالية قف صومالية أو كان شهادة ويهي هاي أو كأقوم بدن يهي إني كم شعر بدن تاكوه لكن رسالة أو حنبارسن يهي أيا وحوالبا يا كم مهم سن كان وين كان قيمة بدن علانا معلن ملك استو اجوكتو شريفاته اتشرفنته مجتمع الحديث كشرفنته واحد حنبارسنته مستقبلك جيلش سوس على دمد حنبارسنته واحد حنبارسنته دقن كسو بناي اي بلشدان ويهل علاقه سو واحد حنبارسنته بهوله هي غوددكي مجتمعنا اي كسو قفان كسو دعين برسيده اني مركل او كفلان او دحي لهين قفكه كشقينيا وا ادي معلن مهمة داسات ومضى أولاد هاي الدنيا آخرنا إلهي وقوة بالمرنة يا شعب الصومالين وقوة أقوان سنة يا إيه دولة دي سهدي قال لي رادو هنباليو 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 آدي آدا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.